muddo sannado ah ayaa laga joogaa markii uu iscasilay guddoomiyihii xidriirka kubadda cagta soomaaliya cabdilkhani saciid carab welina ma jirto cid si rasmi ah xilkaasi uu la wareegtay cabdikhani saciid carab ayaa xilkan hayay muddo toddobo sannadood ah isagoo jegada uga tegay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xubno ka tirsan madaxda xidhiirka kubadda cagta soomaaliya oo eedo badan u jeedinayay arintaasi waxay xilligaasi keentay in xiriirka kubadda cagta dunida ee fifa uu xubno u soo diro magaalada muqdisho si loo soo afjaro khilaafka waxayse arrintu isugu biyo shubatay inuu cabdikani iscazilo lix ii tobankii febraayo ee sanadkii tegey mas-uuliyaddiisii waxaa si ku-meel gaar ah loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka xidriirka kubadda cagta cali maxamed cabdi cali shiine kadib go'aan ka soo baxay golaha fulinta ee xiriirka kubadda cagta soomaaliya ilaa maanta isaga ayaa si ku meel gaar ah u haya xilkaasi waxaana marar kala duwan dib u dhacday doorashada xilka ugu sareeya xiriirka kubadda cagta dalka saba la xidhiir ah cabasho ka imaanaysay musharaxiinta daneynayay qabashada jegadaasi waxaa imika musharax u ah xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliya cali shiine oo ah sihayaa xilkii uu baneeyey cabdikhani saciid carab iyo xasan xaajiye barowish oo muddo badan ka soo shaqaynayay arrimaha isbortiska dalka xiriirka labada nin oo xilligan aada u xun iyokhilaafkooda oo cirka isku shareeray ayaa saameyn ku yeeshay kalsoonida lagu qabi karo mustaqbalka xiriirka kubadda cagta dalka soomaaliya waxaana dabyaqadii bishii desembar ee sanadkii tegey la damcay qabashada doorashooyin isbarbaryaaca taas oo ay ka soo hor jeesatay dowladda federaalk ee soomaaliya warqado isxigay oo ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo tan amniga dalka ayaa lagu joojiyey doorashooyinkaasi waxaana xiriirka kubadda cagta afrika iyo kandunida ay si cad u qeexeen in aysan ayidsaneen doorasho hal dhinac ah ama mid isbarbaryaac ah sida sharcigu yahay afartan iyo lixda qof ee codeynaysa waxa ay shan iyo labaatan ka mid ah matalayaan naadiyada kubadda cagta ee horyaalka soomaaliya iyadoo shan iyo toban xubnood ay ka imaanayaan dowlad goboleedyada halka lixda kalena ay ka socdaan ururka garsoorayaasha hase ahaatee dhammaan xubnahan ayaa ah kuwo la kala safan labada nin ee is-haya taas oo xaalka sii adkeenaysa iska dabawareegga iyo khilaafka ku wajahan doorashada xiriirka kubadda cagta soomaaliya ayaa dhalisay cabsi badan waxaana sida xeeldheerayaasha kubadda cagta ay sheegayaan dhowaan la filanaya ganaax lagu soo rogo xiriirka kubadda cagta soomaaliya taasoo mugdi gelinaysa rajadii laga qabay dib u soo kabashada isboortiska dalka khilaafkan ayaa sidoo kale caqabad ku noqonaya ciyaartooyda toddobiiyo -tubi toban jirada soomaaliya oo dhowaan soo qaaday koobka barigaya bartamaha afrika waxaana ganaaxan hadduu soo baxo uu ka hor istaagi doonaa ka qaybgalka koobka toddobiiyo toban jirada qaaradda afrika oo bisha abril ka furmi doona dalka algeriya dadka u dhun daloola arrimaha isboortiga dalka ayaa sheegaya in khilaafkan uu salka ku hayo dhaqaalaha malaayiinta ah ee ay fiifa ku taageerto horumarinta kubadda cagta soomaaliya waxaana kuwa is-haya ay koox waliba doonaysaa in lacagahaasi ay jeebkooda ku soo dhacaan ayaa muddo fog taagneed heer aada u hooseeya iyadoo arrintaasi lagu dhaliili jiray xiriirka kubadda cagta dalka oo dhaqaalihii la rabay aanan gelinin horumarinta isboortiga waana arinta soomaaliya keentay heerka liita ee ay ka e, joogto qiimeynta heerka kubadda cagta ee waddamada caalamka si kastaba khilaafkan iyo go'aanka ka e, soo bixi doona fiifa ayniyarja balaaran ka dhexli doonaan dhallinyaro badan oo soomaaliyeed kuwaasi oo mustaqbalka ku haminaya in ay heer ka gaaraan kubadda cagta islamarkaana guulo ay u soo hoyaan qarankooda zakri axmed muuse t v ka shabeelleh muqdisho